oo wax la soo xadee ma aha, wax dad laga gatay ma aha. Annagaa haysano hay-addii annagaa nagu wareejisay xilli alle xilli loo baahdana anaa la isoo raadi karaa oo aabbihiisa dhalay. Waayo haddeer markii wiilka oo iga maqnaa waxaa la yidhaahay maadaama wiilkayga oo muran badan ka taagnaayo cidna uuna aqoonin aabbihiiskeen adiga qof dumar ahaa tahaye. Reerkoodu waa reer buulama reer run ahaantii waa ku raadiyey aabbihiis. Waxaa la ii soo sheegay inuu waxaan ogaanay in ilmo badanba ay maqan yihiin, ay dalka ka maqan yihiin oonan dan laga lahayn ama danba laga galayni. waxaan idhi anaga cunugii dhumo waa in nalala soo xiriiriyaa si aan u ogaano raadkiisa iyo meesha uu ku dambeeyo. Kiiska caruurtan saddexda ah oo ah kii ugu halista badnaa ee na soo mara, CID-da, hay-addan SWDC iyo weliba telefishinada qaar way soo gabagabeeyeen, laakiin maxaa ka sax ahaa? Yay ahaayeen kuwa doonaya caruurta inay iibsadaan? Maxaa shuruudo ah oo ay la imaadeen kuwa hadda sheegtay caruurta in la siiyey? Xogayaa badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan jeclaan lahaa in idinka qudhiina aad fikirtaan oo ay la taxliilisaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin baadigoo bilinteer. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Waxaan halkan ka baafinay caruur saddex gaadhaysay. Markii caruurtaas aanu baafinayna, waxaad og tihiin oo aan idin sheegayaa in broblem badan uu ka yimid oo dad fara badan caruurtii ay sheegteen isqabqabsi iyo muran. Qaarkood xitaa lacag ay soo bandhigeen oo ay codsadeen caruurta in laga iibiyo dadka sheeganaya qaarkood. Waxaasoo dhanna sharci ayaa lagu kala baxayo xarunta dambibaarista ee CID-da oo taliska ciidanka booliiska iyo weliba sidoo kale hay-addii gacanta ku haysa caruurtaasi ayaa shaqada ku jiray. Anigana oversight ayaan ku sameynayay waa korjoogteynayay oo mar walba waa la socday halka ay wax marayaan. Qaladaad dhacay way jireen laakiin laga soo gudub. Hadda sida ay wax u dhaceen oo saxda ayaan rabnaa inaan idinla wadaago, balse marka hore markasta waxaan dhahay subscribe dhega malaalka fur muuqaalka share garay. Waxaa ogaadaba subscribe-ta maalmahan dambe qabiil lagu bixiyaa. Iga sugumaysiin halkaana qabiil soo fadhiisto, laakiin inta subscribe tiri waa maasiin, inta kalena subscribe-taas ka haystaan. Waayahay kiiska aan gudaha u galno. Marka hore dhanka hay-adda ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo iyadoo aragti kalena waalidiinta qaar ay qabaan iyo dadka caruurta lagu wareejiyay. Bilaah, maanta mar labaad waxaan joognaa xaruntii ilintir ayaan joognaa. Waxaana mahad Ilaahay ka sukow aan u mahad celinaynaa wiilkeena Cabdicasiis oo aad iyo aad iyo aad noo gacan qabtay, sababtoo ah maxamed yare laba bilood ayuu nala joogay, maxamedka kale wuxuu nala joogay 10 maalmood, muscab wuxuu nala joogay muxuu ahaayey 10kii dambe ee rabadaanka. Intaas waxaan weynay meel kasta haddaan gelinay oon saarnay Facebook oo aan raadiyaasha qaar baafinay, qof noo sheegta ama dhaqaaqdo ayaan weynay. Anaga sidaad ogtihiinba hay-adda SWDC bulshooyinka kala duwan ee waddankan ku nool ayaan la shaqeynaa oo Soomaaliyeed. Muxuu ahaaye ciidamadii booliiska markii hore ayagaa nala soo xiriiray oo na soo wargeliyey inay caruurtan haayaan. Cunugan saldhigga waa baryaa nala soo xiriiriyey. Muxuu ahaaye maxamed waxaa nala soo xiriiriyey saldhigga waa bari, asagana muscab waxaa nala soo xiriiriyey saldhigga wadajir ayaa nala soo xiriiriyey. Oo markii hore horta xoogaa yar markaan taariikhda gadaal ugu laabto, markii hore maba hayninba anaga ilmo la baafinaayo iyo ilmo muxuu ahaaye qofa aan heli jirnay isla markii cidahoodii ilmihii u imaan jiray. Markaan aragnay tababaro badan oo aan siinay booliiska, waxaan ogaanay in ilmo badanba ay maqan yihiin, ay dalka ka maqan yihiin oonan dan laga lahayn ama danba laga galayni. waxaan idhi anaga cunugii dhumo waa in nalala soo xiriiriyaa si aan u ogaano raadkiisa iyo meesha uu ku dambeeyo. Marka alxamdu shukr rabbil caalamiin, marka waxaa nagu kalifay inaan Cabdicasiis u nimaadno cunugan laba bilood oo kaamil amarkayna maxamed yare ayaan bal waxaan ma aadaan xafiiska ilintir. Alxamdulillaah, dadkii oo dhan aan nala soo xiriiray Soomaali badan gudaha dalka iyo dibadda, qeyr Allah siiyo. Qaarna waxa waa ujeeddo gaar ahay lahaayeen, qaarna waxay ahaayeen dadka naftood hurayaasha ah sida Cabdicasiis oo kale ayagoo dibadda joogo na boorinayay lahaa war waa idin baryaynaa ilmaha meel ku ogaada, waa idin baryaynaa ilmaha gacan kaliya idinka aadin.
marka muxuu ahaay sidaas ayaan ugu kaliftay inaan u tagno ciidanka booliska oo jawaabti dib ugu celino oo eheladii ay noo yimaadaan muxuu ahaa maxamed yar awoogiisana la fadhiyo qeyr allah siiyo asaga hadli doono ee maxamed weyn hooyadiisana la fadhiiso maasha allah tabaarakallah marka waxa waaye waxaan leenahay ee xarunta ilintir qeyr allah siiyo iyo muxuu ahaay muxuu ahaay xafiiska SWDC ee intaas u dhabar adeega ay hayay ummadii banaanka nagala socotay maanta waxaan marqaati uga dhigaynaa oo aan u cadeynaynaa in ilmihii ii waalidkoodii ay halkan fadhiyaan Muscab ii waalidkiisana maanta waa naga soo gaari waayeen qeyr allah siiyo ayagana meeshii ay joogaan qeyr allah ku siiyo magaaladan waa iska duruuf badan tahay dan yar baa qabsatay marka maadaama aan anaga aan saddex ay ahaayeen aan laba qof ahayno waxaan diidnay inaan dib u celino oo aan iraahno maalintii Muscab la helano imaada marka sidaas daraaddeed aan halkan ku soo fariisanay Muscabna waa caafimaad qabaa waalidkiis ayaan ku wareejina asagana muxuu ahaayee ciidanka CID ayaa marqaati ka ah telefishinno muxuu ahaay video iyo hore oo aan fiirsateena jiro marka waa kaasaa waa mahadsan dadku isweydinayaan sidee waalidiinta carruurtoodu u karsoonaateen oo loo kala saaray dadkii badnaa ay soo sheegtay dadkii badnaa ay soo sheegtay maynan imaanin dadkii ka maqnaa oo runta ahaa ayaa u yimid cunug walbana hooyadiis cunug walbana waxaa ku garan kartaa waalidkiis markuu arko kuma haynaay gacantaada ma ku hayn kartid cunug walbaba asaaba afkiisa ku sheega awoogey waaye ee hooyaday waaye ilmihii iyo waalidkoodii waa isku burureen runtii markii loo hadlo wixii sheeganayeen hal qof oo iridda ka soo gasho xaruntii waa la waayay aan iyagaas ka ahayn maantana waxaa marqaati ah marqaati madoonta ah in ilmihii markaan taleefan u dirnay ilmihii iridkana la soo geliyay taas ayaa marqaati madoonta ah wiilkan anigu awow aan u ahay waxaa dhalay wiilkayga magaciisa waxaa ilaahay maxamed cabdullaahi cawil dubay wuxuu ka soo lumay degmada kaxad waxaa haysan jirtay ayeydiisi ayeydiisi maadaama ay dhimatay anaa lagu soo wareejiyey dhowr iyo toban maalmood kadib wiilkii waa la waayay 19 maarso oo naga soo tagay saan u raadinaynay oo meelba u baafinaynay waa weynay markii dambe waxaa isdhahayba aniga waa la cuna cunugaan ama waa la gatay wiilasha noolku ma jiraan laba bilood iyo toban maalmood oo iga maqnaa kadib ayaa waxaa la ii soo sheegay habeenkii facebooka ani qadku waa iga dansanaa wiilkaaga facebooku dhex yaalaha leenay lambaraa leesiye lambarkii aan soo dabagalay waa wacay xafiiska oo waxaan soo wacay SWCC waxaa la wiilkii annaga ahayna berita noo imaad waa u tegey waa is aragnay waxay dhaheen maadaama aad dhashay waxaan jecelnahay si fudud inaan kugu siina dooni mayna laakiin waxaan rabnaa wacad inaan ku bixino oo xaqiiq ah CID aan tagnay CID cilmigii la geeyey annagii meeshaan tagnay codaa nagala duubay cilmigii saasaan ugu soo wareejiyey waxaa mudnaantaas iska leh xafiiska ilintir oo baafinta nagu caawiyey sida uu dhaqsiyaha badan kusoo qabtay mahaddaas allay u sugnaatay cabdicasiis ayaa iska leh mahaddaas oo xafiiska ilintir joogo iyo hay-addii xaraareysay SWC oo iyadana noo haysay mahaddaas ilaaha iska leh ayaa u sugnaatay qeyr allah siiyo waanu ku mahadsan yihiin ciyaalka annagaa dhalnay oo wax la soo xaday ma aha wax dad laga gatay ma aha annagaa haysano hay-addii annagaa nagu wareejisay xil alla xili loo baahdana anaa la isoo raadi karaa oo aabihiisa dhalay oo awoogiisa ah waa mahadsanteen waa run wiilkayga bu oo maqnaa waana aan helay alxamdulilahi rabbil caalamiin maxamed cali faarax oo hadda dhinacayga fadhiyo wuxuu iga maqnaa 16 habeen waxaan warbixintiisa helay oo la igu soo wargeliyey markii uu iga sii maqnaa 10 habeen habeenka 10aada waxaan ka helay youtube-ka oo xafiiska wiilkan cabdicashiis soo baafiyey ayaan ka helay nambarkii markii aan dabagalayn waxaa naloo sheegay hay-adda xuquuqu insaanka inay gacanta ku hayso waa la ibilimiyey maasha allah alxamdulilah rabbilcaalamiin wiilkeygu caafimaad qabo mushkiladda ugu weynay markaas ay jirtay waxay ahayd markii wiilkeyga ma hadli karaynin xaafadaasaan deganahayna ma dhihi karaynin meeshaasaan ku noolahayna ma dhihi karaynin xataa anigoo hooyadiisa la ima aamini karin bikoos cunugeyga ma hadlaynin oo cidna ma aqoonin waayo waa ilmo si dabiiciya u jiran oo aan caafimaadkiisa markaas tuusta ahayn alxamdulilahi rabbilcaalamiin wiilkeyga waan helay waxaana aada iyo aada uga mahadnaqaa hay-adda gacanta iigu haysay iyo muhiimadda ay tahay xafiiska ilintir oo sida runtaa aniga ilintayda tiray waayo 10 habeen nacan ahaa aniguba ma ka sheekayn karo alxamdulilahi rabbilcaalamiin aada iyo aadana cabdicasiis ugu mahadnaqaayaa wiilkeyga gacanteeda ku jiraa waanan haystaa
ويلكيغا شعيد عربي أبو دالي إن إساقو دور جيرو أيام كو أرك ويلكيغ إنو أمسيه وأنو هلينين دقاتير بدن مركا لحريري وأن دقاتير جيو وأن سير عنق محاكو لعكوي كدن بي اللي بدأ آدو كدن بي سيئي هلا يعني إساق إنو أمسيه هاي ومركا قار حتى نيرفس إنتو نقضة ماذا حلوكو قراعان هاي ومركا دقاتير جيو وحالي داي عنق جاجة وحا هاي عذرك ليراها مرض نفسي وهاد إساق صومالي مركا كان اللي يقول تلمامي وتيسيمو iyo tilmaamay oo laygu dhahay wiilkaaga ma daweey karno waxaan quraan aheen ma u heeno only waxa sameeynaa filiyata waa een raali gelinay wuxuu isagu u baahdo maanta do yiraahdo gurgaan maanta laga ma qadeynayo marxaba leedihiin waan u ogolaanaysin inaan la qadeynin wiilkaaga aabihiis waa nool yahay nolol waa ku ogaa laakiin isaga isma heena hadeer waayo hadeer markii wiilka oo iga maqnaa waxa la yidhaahay maadaama wiilkayga oo muran badan ka taagnaayo cidna uuna aqoonin aabihiiskeen adiga qof dumar ah tahay reerkoodu waa reer buul mareer run ahaantii waa ku raadiyay aabihiis waxa la ii soo sheegay inuu Saudi Arabia ku laabtay wax jawaabna igama soo siinay wiilkayga alxamdulillaah rabbil caalamiin waa isla joognaa aadi aadan uga mahadnaqayaa Cabdicashiis iyo hay'adiba muqaalkan oo kamid ah muqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka umada Soomaalida ee intirkoodu ugu yaabka badnaa inta ayan jecelayn ugu soo gunaalado inta dib u kulmayno nabadiino